Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay safiir ku xigeenka Mareykanka Ambassador Tim Trickle oo safar shaqo ku yimi Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa warbixin ka siiyay safiirka xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan xaaladda magaalada Lascaanood. Waxa kale oo kulanka lagaga wada hadlay dirdirgelinta xiriirka wada shaqeyneed ee labada dowladood waa Soomaaliland iyo Mareykanka ee ka dhexeeya, sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada ee mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale safiirka Mareykanku waxa uu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu daneynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii hakadka ku yimi ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo qorshahoodu yahay in dhowaan dib loo bilaabi doono. ugu dambeyn kulankan waxa uu ku soo dhammaaday safgarad buuxa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kulanka uu la qaatay safiir ku-xigeenka Mareykanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ciise Kiin Maxamuud iyo wasiirka wafaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Saliba Yuusuf Cali Koore.